أفهينك حسبي قاعد محمد علي بلال أومان توربهينتا كلها اللي حرونتا قود حسبي قاعد أيا وحا وشرع دركو تلمامي هشيس أي قلين حسبي كل مية يقار كم داحل دبانة دي كالصوبحي حسبي قاعد إن حسبي قاعد و جوابيو قلها كوكبت هوتيل كمانصور أي يدوح النهاي حسبي قاعد قرب كم داوكو كل مية لقى لي هشيس أنشرين markuu madaxweynuhu isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay u ciid inay kulmiye u codeeyaan kuwaas oo ahaa inaanay de sharcigu sidaas dhigayn dimuqraadiyadii waxa ay ka soo horjeesteen inay xaq u lahayn in heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa 4aad 5aad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxiixo gudoomiyaha xisbigu inuu saxiixo markii uu arkay oo la tashaday xisbiga uu la tashaday xisbiga xisbigu wuxuu xilki ka qaaday ku xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Osmaan qodax qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa 7aad farqadiisa 1aad 2aad 3aad 4aad iyo 8aad ba intirada xildhibaanada ku dhawaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo kaliya aan ahayn 12 ay sheegayaan oo xubno dhacay oo 3 ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin iyagoo oo horena u saaxay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon maanta ay jabiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastuurigaaba waxa kale halkaas tacsi aan uga dareynaa shacabii weynahi u soo doortay in ay u codeeyaan isbeddel in ay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii kulmiye xaakinka ahaa iyagoo danahooda gaar ah ku fushanaya oo aan eegin shacabigii u codeeyay isbeddelka taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyay uga tacsiyeynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga u cid ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta heshiiska la galay xisbiga kulmiye mas-uulkaas meelaha xisbiga ka tirsanayn hadda wax xil u hayay ma jirin abiyan xisbiga wuxuu ahaa xildhibaanadii loo soo sharxay inay noqdaan golaha baarlamaanka laakiin nasiib darro muu soo bixin ee uu dhacay maxamed mir qorsame Ariel TV Hargeysa.